xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada dhuusmareeb ee caasimadda maamulka galmudug, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Dr. Maxamed Nuur Gacal oo uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Kulanka ayaa ajendihiisu ahaa bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka miisaaniyadda galmudug ee sanadka 2022. waxaana wasiirka maaliyadda galmudug Farxaan Cali Maxamuud uu kulanka ka jeediyey warbixinta miisaaniyadda galmudug ee 2022. waxaan aad iyo aad lafdhabar u ah ganacsato iyo bulshada rayidkaba maarta ay u ah lafdhabar ma aha intaas dhan wax dowladda hogaaminayso, laakiin wax gadaal ka riixaysa weeyaan. Waxaan marka rajaynaynaa insha allahu tacaala miisaaniyaddan waa 35 milyan weeyaan. haddii ama deymadna laka bixinayo ama deeqo kale yimaadaan, sharci waxaa oranaya jira anytime ayaa dowladda galmudug ku darsan kartaa waxaa soo kordhay miisaaniyadda, lacagtaa soo korortay oo timid xilli walba ayay miisaaniyadda ku darsan kartaa. marka mar kasta ku darsan la baarlamaanka ayaan la soo wadaagayna haddii rabbi indi 35 milyan baad ayaan dhigood aan ansixinay July ba ahayd. marka kadib lacag ugu yaraan 1 milyan ah maarta baa kor ka timid, waa ku darnaa anigu, waa meeshaad ku arki doontaan. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda, ganacsiga iyo warshadaha Xildhibaan Cabdiwahaab ayaa baarlamaanka u guddoomay miisaaniyadda galmudug ee uu baarlamaanka hor keenay wasiirka maaliyadda galmudug. Golaha baarlamaanka, wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, miisaaniyadda iyo waxa ay ku qotantaba wasiirka noo sharaxay, annaguna wixii waajibaadkeena oo ka dambeeyana ka gudanaan leenahay, waana la wareegnay, waana mahadsantay insha allah. Xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa soo akhrin doona miisaaniyadda ee uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda, isla markaana ay soo meel mariyeen golaha wasiirada galmudug. Raage Xasan Cumar, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.